madaxweynahaas oo xisbiga kulmiya uu ku sameeyey laba dhacdo oo fool xun. Labadaa dhacdo mid waxay ahayd markii xisbiga kulmiya uu qabsanayey shirweynihiisii ugu dambeeyey. Siyaasi Saliban Ibraahin oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee waddan iyo gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hotel Daale magaalada Burco ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dhacdo maalintii shalayta ka dhacday garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland, taasoo lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyale Kaahin oo la sheegay inay warbaahinta loo diiday inay halkaasi uu kula hadlo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiga ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi mid aan Jamhuuriyadda Somaliland qaban, isla markaana meel ka dhac ku ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyale Kaahin, oo dhacdo aada u fool xun ay ka qabsatay Cigaal International Airport oo loo diiday saxaafaddii, iyadoo weliba uu saxaafadda waday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Cali Jaamac Jibriil. Horta runtii arrintaas waan cambaaraynayaa. Marka hore, madaxweynaha hore ee Daahir Riyale Kaahin wuxuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, wuxuu ahaa ninkii doorashooyinka Somaliland bilaabay. Marka waxa weeyaan runtii waxa isku raacay madaxweynahaas oo xisbiga kulmiya uu ku sameeyey laba dhacdo oo fool xun. Labadaa dhacdo mid waxay ahayd markii xisbiga kulmiya uu qabsanayey shirweynihiisii ugu dambeeyey. Maalintaas si aanu fiicnayn oo fool xun ayaa mataqaanayay calibration of the kulmiya body markii uu socday shirkaasu waa lagu aflagaadeeyey. Runtii waxaana dee meesha fadhiyay guddoomiye xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga oo maanta ah labada mas-uul ee xilka qaranka ama xukuumadda maanta jirta, midna madaxweyne ka midna wasiirka arrimaha gudaha ka yahay. Runtii maalintaas madaxweynahaas oo aan muddo 12 sano intii uu ka degay aan mar kale saxaafadda ka hadal ayay ku kaliftay inuu ka damqado. Waxay ahayd maalintaa in madaxweynaha uu arrintaa apologize ka bixiyo ka dhacday shirka, kama uu bixinin. Mar labaad iminka markuu soo guryo noqday ayaa haddana sidii si la-eg loo diido lagu camaajureeyey airportka Hargeysa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in ay tahay inay arrintaa ka bixiyaan apologize, oo madaxweynaha hore ee sharafta mudnaa labadaa dhacdo ee foosha xun leh xisbigooda iyo xukuumadooda kaga dhacay inay ka raali geliyaan Burco oo ah hooyadii Somaliland ama goobtii lagaga dhawaaqay gooniskuteega Somaliland shacabkeeda iyo degaan ahaanba. Arrintaas madaxweynihii hore ee Daahir Riyale waan uga tacsiyadaynaynaa. Aad bay gobolka Togdheer ugu xun yihiin dhacdadaas. Saliban Ibraahin oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto xaaladdu uu sheegay inay ka cusub tahay. Marwadii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay in lagu haysto guriga ay deganayd, isla markaana madaxweynaha Somaliland arrintaasi u taala isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidan: madaxweynihii hore ee Maxamed Ibraahin Cigaal xaaskiisii in badan bay iyaduna cabanaysay oo gurigii uu Daahir Riyale siiyey ee uu xaqa u lahaa ayaa waxa haysta ayaa la leeyahay, sida uu ka dhawaajiyey xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo gobolka Saaxil ka soo baxay ay isku jiifin ahaayeen Maxamed Ibraahin Cigaal, in gurigaasi uu uga tegay madaxweyne Muuse Biixi isagoo oo leh dad ehelkaaga ayaa gurigaa haysta oo deyrkiisii haysta ee ka rar madaxweyne adigoo u eegaya xeerka dalka, xuquuqda madaxweyneyaashii hore, anshaxa iyo maxaa yidhaahday shuruucda oo dhan iyo bini aadamnimada iyo sharaftii u lahaa ina Cigaal. Dee maalin walba in xaaskiisii yidhaahda gurigii baa laygu haystaa, qarankana foolxumay ku tahay, dalka foolxumay ku tahay, sharciga foolxumay ku tahay, xanaanka Soomaaliyeednimo foolxumay ku tahay. Waxaana la leeyahay dad ehelkaagaabaa gurigaa dirirkiisii haysta. Madaxweyne anigoo taageeraya soo jeedintii xildhibaan Xeeldheere, waxaan leeyahay arrintaa dhammee oo waxay gacmo geljiro hoos baa loo meeday arrintaasu yaani kusoo noqnoqon saxaafadda. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka CBA Pro.